dumarkii bay dilayaan, caruurtii bay dilayaan, duqowdii bay dilayaan, maatadii bay dilayaan, dadaan hubaysnayn bay dilayaan, dad ay ahayd in laga xishoodo bay leenayaan. Xukunkan nimankan muxuu noqonayaa? Xukunkan nimankan diinta lagu tafsiiliyey, nimankan horta waa cadow, waana cadow Islaam. Meeluu Islaam uusan jooginna kama soo baxaan, cidaan Islaam ahayna ma dhibaan buu leeyahay nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeen idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka socda gobolka Gedo iyo faahfaahin dheeraad oo halkaasi kasoo baxaysa ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Basra oo lagu dilay 4 beri kahor. Taliyihii guud ee ciidamada Haramcad ayaa sheegay inay halkaasi ku dileen in ka badan 19 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ahmiyad xoogan siinaysa gobolka Shabeelaha Dhexe oo inta badan laga soo abaabulo weerarro qorshaysan iyo weliba qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. ciidamada Nisa iyo weliba kuwa Haramcad oo siyaabo kala duwan halkaasi uga wada howlgallo ay la xidhiidha miina baarid iyo weliba inay isku furaan degmada Balcad iyo weliba Jawhar iyo deegaanka Basra ayaa halkaasi sheegay inay weeraro qorshaysan ay ka fuliyeen, kuwaasi oo la sheegay dhagar qabyaashu inay maleegayeen weeraro ka dhana magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaanu eegi doonaa howlgalkii guud ee ka socday deegaanka Cadale iyo weliba faahfaahin dheeraada halkaasi kasoo baxaysa xilli weliba la sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shalay galabnimadii uu halkaasi gaaray, isla markaana uu dhagax dhigayo garoonkii guud iyo weliba xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee amaadhe xarunta madaxtooyada waddanka Soomaaliya ay ku yeelan doonto deegaanka Cadale. Waxaana la sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu wajahayo culaysyo kala duwan, kuwaasi oo kaga imaanaya xaafadaha ku hareereysan madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan ururka argagixisada Al-Shabaab ay kusoo dhex dhuntaan xaafadahaasi isla markaana ay geliyaan dhibaatooyin kala duwan ama weeraraba ay ku qaadaanba Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab oo ku xoogeysanaya gudaha magaalada Muqdisho isla markaana kasoo laabanaya gobollada dalka ayaa bilaabay in ay joojiyaan dhismayaal ka socday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan uga digtay ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan amarka ururka argagixisada, waxaana haatan soo baxaysa in la joojiyey dhismayaal ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya Fiqi ayaana sheegay in arrintaasi gabi ahaanba ay tahay mid aan la ogolaan karin. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan joojiyey dhismayaal iyo buliba sidoo kaleeto xarumo ganacsi oo dadku ay si toosa ugu ganacsanayeen, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, ururka Al-Shabaab amarkooda ayaad moodaa in uu si toosa uga dhaqangeliyo gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ganacsataduna waa ay u hoggaansamayaan. Dhanka kalena, wadaadka mayalka adag Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda u xiran ayaa sheegay in wiilkiisa oo dhowaanun la sheegay in lagu dilay ama diyaaradaha cirka waddanka Maraykanka ay ku dileen beertiisa ku taala Shabeelaha ayaa sheegay in wiilkiisu shahiiday isla markaana uu qaatay waddadii awalba ay la rabeen. Wadaadkan mayalka adag oo weli aan ka tanaasulin fikirkiisii xaq jirnimada ah isla markaana ummadda Soomaaliyeed uu ku gumaadayay ayaa sheegay in wixii lagu sameeyey wiilkiisa iyo weliba Cabdullaahi oo asagu ahaa horjooga ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab isla markaana lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe inay labadooduba qaateen shahaadada, arrintaasina ay tahay arrintii awalba ay raadinayeen. Waxaana uu sheegay in arrintaasi la iskaga hadhi doono isla markaana ay ka harsan doonaan waddamada Maraykanka iyo weliba waddamada caadeystay in ay laayaan ummadda Soomaaliyeed. Wararkaasi oo faahfaahsanna halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Baledweyne kadib qaraxyadii xigay halkaasi ka dhacay. Sanbalooshe oo maalin ka hor sheegay in aysan sii wadi doonin howlgalka la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi jawaab kulul ka bixiyay. Dhinaca kalena, Amin Jeso oo asagana maalmihii ugu dambeysayba hadallo qallafsan ay isku tuurayeen asaga iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaad moodaa in xiisadoodu ay cirka isku shareertay, waxaana sidoo kaleeto soo baxaysa in nafti halligii isku qarxiyey xerada Lamaglaay ee gobolka andhe magaalada Baledweyne in uu ahaa shaqsi kasoo jeedo beesha Gaaljacal. Arrintaasi ayaana sababtay xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa labada beelood ee ku dhaqan gobolka Hiiraan.
dhanka kalena wada hadalladii u socday TPLF iyo waliba dawladda federaalka Ethiopia ayaa ayadana mid dhal gaaray waxaana la filayaa in TPLF oo marar badan codsanaysay in ay wada hadallada qayb ka noqdaan wadanka Kenya ayaa haatan u muuqata inay ogolaadeen hadal ee dhawaan uu jeediyay madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta hadaba hadalkaasi muxuu yahay warkeena ayaan idin ku soo gudbin doonaa wadahan qodobadaasi waliba kuwa kale faahfaahsan ayaan halkan ugu wadaagi doonaa hadii ay tahay markaadii kuugu horeysay barteenan aad soo boqoto channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale oo sii share garee barnaamijka si fa uu gaaro asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa waxaa uu ka socdaa agagaarka degmada Luuq ee gobolka ee Gedo halkaasii oo faahfaahimo dheeraada ay ka soo baxayaan qasaaraha dhabta ee halkaasii ee uu sababay dagaalka u dhaxeeya ciidamada ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba ururka argagixisada Al-Shabaab ururku waxay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan farisimo ay leeyihiin ciidamada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isbuucii la soo dhaafay ururka Nafal-Caariga waxa ay weerar kala duwan ku qaadeen degmada Garbaharay iyo sidoo kale to ee deegaano u dhaxeeya magaalada ee Balad Xawa waxaana halkaasii gabi ahaanba cagta la mariyay ee ururkii weerarka isla markaana rabay ee ama damaca khaldan ee ka soo galay inay qabsadaan deegaanada gobolka Gedo ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo waliba kuwa gobolka Gedo iyo waliba ciidanka militariga dalka Ethiopia ayaa halkaasii ku sugnaa waxaana ay gabi ahaanba jabiyeen ururkii argagixisada damaca khaldan ka soo galay inay qabsadaan deegaanada gobolka Gedo dhanka kalena waxaa soo baxisay in kacdoonkii shacab ee ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya uu isagana haatan ka curtay gobolka Gedo waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo ay dhici doonaan dagaalo xoogan oo lagu baacsanayo ururka argagixisada shacab saaka subaxnimadii hore ururku waxay weerar ku soo qaadeen saldhig loo yaqaano saldhigga koowaad isla markaana ku yaalo afaafka hore ee laga soo galo magaalada Luuq ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ka warheleen in ururku ay weerar soo yihiin isla markaana maalmihii ugu dambeysayba ay ku dhumaalisanayeen agaarka magaalada Luuq waxaana sidoo kaleeto ay ciidamadu sheegeen in ay halkaasi dhirbaaxo kulul u geysteen ururkii Nafal-Caariga ahaa isla markaana rabay in ay qabsadaan ama ay khalkhal geliyaan magaalada Luuq haatan magaaladu waxa ay ku sugan tahay xaalad aad u degan waxaana la sheegayaa in gabi ahaanba ururkii soo weerartay gabi ahaanba ay cagta mareen ciidamadu farxadkoodina ay ku daba joogaan ururka Al-Shabaab oo jab xoogan loo geysanayo dagaal walba oo ay la galaan ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa haatan intooda badan isku dhiibayo dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kalena waxaa jiro xubno iyagu aan dan ka lahayn nolosha dhan islamarkaana nacayba naftooda oo ayagu weerar ku qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waliba kuwa dowlad goboleedyada dhinaca kalena howlgal xalay ka dhacay deegaanka Basra oo dhowr beri un ka hor lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada Haramcad taliye Farxaan Qarool Allaahu naxariiste ayaa ciidamadu waxa ay ka wadeen howlgal culus oo weli halkaasi ka socdo tan iyo intii uu dhintay taliya Farxaan Qarool howlgalkan oo isugu jira miina baaritaan iyo weliba in ciidamadu ay baacsanayaan kooxaha ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi sidaa uu sheegay wasiirka andhaha afhayeenka wasaaradda amniga waxaa gabi ahaanba la dilay in ka badan 19 dhagar qabayaal oo iyagu ku dhumaalaysanayay agagaarka goobtii uu ku dhintay taliya Farxaan Qarool Allaha u naxariis dhanka kalena ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamada Haramcad iyo waliba ciidamada Nisa waxaana howlgalkan loo ogol yahay in la isku furo wadada u dhaxaysa magaalada Balcad iyo waliba magaalada Jawhar dhanka kalena ciidamadu waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysayba aad loogu soo daabulayo deegaanka gobolka Shabeelaha dhexe halkaasi oo ururku ay ku xoogayeen isla markaana weerarada badan ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho laga soo abaabulo intooda badan gobolka Shabeelaha dhexe gudahan waxaa iyadana isa soo taraysa in ciidamadii iyaguna ku howlanaa furitaanka iyo weliba qabsashada magaalada Cadale inay u suurta gashay magaaladaasina uu gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkaasi oo laga dhaagax dhigaysa hore in ku sheegayba garoon diyaaradeed iyo weliba madaxtooyada ay ku shaqayn doonto dalka Soomaaliya waxaan ognahay madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay ku hareersan yihiin xaafado intooda badan ururku ay ku xoogan yihiin islamarkaana ay ka soo tuuraan madaafiic iyo weliba weerar joogta oo madaxtooyada halkaasi ay khalkhal ku jirto
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa la sheegay in qaar ka mid ah agaasinadiisa iyo weliba dadka aadka ugu dhadhow in ay ku lug yeesheen la shaqaynta iyo weliba in ay lacago u diraan ururka argagixisada ee al-shabaab taasi oo sababtay in markii dambe madaxweynaha loo diro nasiinyo la xidhiidha in maadaama khalkhal amni uu ka taagan yahay villa soomaaliya inuu gebi ahaanba soo nasto oo waddanka dibaddiisa uu baxo si kastaba madaxweynaha oo arrintaasi dhagaha ka furaystay ayaa haatan tagay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argagixisada iyadoo marar badanna madaxweynuhu uu hanjabaad kala duwan u diray saraakiisha ugu sarreysa ururka argagixisada waxaana uu sheegay haddii aysan soo dhiibin in ay la kulmi doonaan jab la mid ah kii gaadhay cali dheere oon ogeyn inuu marar badan ku hor xamdinayay dad badan oo soomaaliyeed oo qarax ay u dhigeen islamarkaana ay halkaasi ku dileen hawlgalkan ka dhanka ururka argagixisada al-shabaab ayaa dadku waxa ay u fasirteen siyaabo kala duwan iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin sarsare ama xilal sarsare haya kuwaasi oo ka hor imaaday weerarada iyo weliba dagaalka ka dhanka ururka argagixisada al-shabaab dhanka kalena waxaad moodaa in ururku ay maalmihii ugu dambeysayba ay ku soo xoogeysanayaan gudaha magaalada muqdisho islamarkaana dagaalkii ka socday gobollada dalka in ay xamili waayeen waxaana soo baxaysa in ururku ay hanjabaado kala duwan u dirayaan ganacsatada ku dhaqan magaalada muqdisho hore waxaan ogeyn in amarra ay dul dhigeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada muqdisho kuwaasi oo gebi ahaanba ka xanibeen ganacsigoodii ay ka wateen gudaha magaalada muqdisho ganacsatada ayaa laga qaadaa lacaga baada iyadoo weliba dowladda federaalka soomaaliya amar ka soo baxayna ay sheegtay in aansan la bixin karin wax ganacsi yacni lacaga oo la xidhiidha in ururkaasi la siiyo oo lacagaha baada ay ka urursadaan ganacsatada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaysan jirin meel dhexdhexaada oo la istaagi karo islamarkaana lacagahan loola dhuumanayo islamarkaana lala aadayo ururka al-shabaab arrintaasi ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan dhanka kale dowladda federaalka ayaa amar ka soo saartay guryaha laga kiraynayo iyo weliba ganacsatada ayagu u kala dhuumanaya ururkaasi in tallaabo sharci laga qaadi doono qofkii arrintaasi lagu helana gebi ahaanba ganacsigiisa iyo weliba hantidiisa ay dowladdu la wareegi doonto ururka al-shabaab ayaa la sheegay in ay joojiyeen dhismayaal ka socday magaalada muqdisho arrintaasi oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha waxaana u sheegay in ganacsatadaasi ugu baaqaya sidada ugu dhaqsiyaha badan in ay bilaabaan dhismahaasi haddii kalena ay la kulmayaan cawaaqib xumo haddaba ganacsatada magaalada muqdisho ayaa xaalad adag wajahaya oo u dhaxaysa yacni laba dab kuwaasi haddii ay taageeraan ururka al-shabaabna waxay la kulmayaan cadaadis xooggan iyo weliba in hantidooda lala wareego haddii ay dowladda taageeraanna al-shabaab ayaa halkaasi ku tooganaysa oo dowladdu ma qaadi karto damaanadooda amni dhinaca kalena wadaadka mayalka adag sheekh xasan daahir aweys ayaa ka hadlay markii ugu horreysay geerida ku timid ama dilkii loo geystay wiilkiisa ibraahim oo ahaa brofesor jaamacadeed islamarkaana ahaa nin dhowaan uun ka qalinjabiyey jaamacadda ummadda ee magaalada muqdisho waxaana uu sheegay in wiilkiisu uu shahiiday islamarkaana wadadaasi ay ahayd wadadii awalba ay u rabeen asaga iyo sidoo kaleto inta uu dhalayba wadaadkan mayalka adag ayaa sidoo kale sheegay in ehelada wiilka sida hooyadii iyo weliba faamilkiisu ay aada ugu farxeen geerida ku timid wiilkiisa waxaa sidoo kaleeto uu ka hadlay cabdulaahi nadiir oo ahaa horjoog ku-xigeenkii ururka argagixisada shabaab islamarkaana ahaa madaxii dacwada wuxuu sidoo kaleeto uu ahaa cabdulaahi nadiir aasaasihii ururka argagixisada al-shabaab waxaana u sheegay inay labadooduba ay qaateen shahaadada dhanka kale waxa uu sheegay waxa ay isku yihiin cabdulaahi nadiir iyo sidoo kaleeto sheekh xasan daahir aweys waxaana uu sheegay sheekh xasan daahir aweys in cabdulaahi nadiir uu ahaa seedigiis islamarkaana uu qabay walaasha la dhalatay sheekh xasan daahir aweys dhammaanna wuxuu sheegay geerida ku timid labadani marxuum inay yihiin geeri ay awalba sugayeen islamarkaana arrintaasi ay ahayd arrin dhammaanba ka sheekh xasan daahir aweys uu ku faraxsan yahay islamarkaana uu yahay wiilkiisu kii u shafeeca qaadi lahaa waddadaasi ayaana sugaya ayuu yidhi dhanka kale wuxuu sheegay dowladda federaalka soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay ka midka yihiin maraykanka in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo wadaadkan oo xabsi guri ah ayaad moodaa weli inuusan gebi ahaanba ka tanaasulin fikirkiisii xagjirnimada iyo sidoo kaleeto baabiinta iyo banaanshisada dhiigga ummadda soomaaliyeed dhanka kalena qaraxyadii waaweynaa is-xigee ka dhacay magaalada baledweyne ayay xiisad xooggan ka dhalatay waxaadna moodaa in siyaasiyiinta kasoo wada jeeda magaalada baledweyne iyo guud ahaanba gobolka hiiraan in ay hadallo aada u qallafsan hawada isku marinayaan
waxaan ogeyn in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka isla markaana ahaa shaqsigii uu ka dhashay kacdoonkan ka dhanka urka argixisada hoggaaminayayna kuna sugnaa furimaha hore ee dagaalka in ay haatan ka daba kaceen koox ayagu calooshooda u shaqaysteyaal isla markaana u adeegaya wadamada Imaaraadka iyo waliba wadamada Carabeed oo ayagu la sheegay inay si toosa uga soo horjeedaan kacdoonkan ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa soo baxaysa in Sambuluushe uu sheegay saddex bari un ka hor markii ay dhaceen qaraxyadan inuu sheegay inaysan haatan sii wadi karin reer Hiiraan ahaan dagaalka ka dhanka urka argagixisada Al-Shabaab. Hadalkaasi waxaa falcelin xoogan ka bixiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo waliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa hawlgalka ka socda ama hawlgalka ka dhanka urka argagixisada. Si kastaba waxa uu haatan ka bixiyey raaligelin arrintaasi waxaana u sheegay in hadalkani uu ula jeeday inay jiraan beelaha ama aan loo dhanaynba dagaalka ka dhanka gobolka Hiiraan ee lala dagaalamay urka argagixisada, waxaana uu sheegay in dagaalka halkaasi ka socdo ay tahay un hal beel oo kelita oo la dagaalamaysa urka argagixisada. Dhanka kaleeto, Cali Jeete waxa uu sheegay in ay jiraan xildhibaano ka mid ah golaha shacabka kuwaasi oo uu yacni ku dhaga hadlayay xildhibaan Amin Jesow oo siyaabo kala duwan uga horimaada hawlgalkaasi, ayaa Cali Jeete waxa uu sheegay in ay jiraan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda kuwaasi oo xagal daacinaya hawlgalka ka dhanka urka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa soo baxday in shaqsigii nafti haligahaa isku qarxiyey xarunta ay ku shaqeynaysay maamulka gobolka Hiiraan ay ahayd saldhigga Lamagalaay ee ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Baladweyne in uu ahaa shaqsi ka soo jeeda beesha Gaaljacal, waxaana u sheegay in beeshu ay gebi ahaanba aysan ku jirin hawlgalkan ka dhanka urka argagixisada Al-Shabaab, isla markaana dadka wax isqarxinaya dhibaatada ka geysanaya magaaladana ay yihiin beeshaasi. Arrintaasina waxaa si kulul uga hadlay Amin Jesow oo sheegay in Sambuluushe iyo waliba sidoo kaleeto Cali Jeete ay siyaasadeynayaan dagaalka lagula jiro urka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba waxaan ogeyn taliyihii ciidamada NISA iyo waliba sidoo kale taliyihii booliska gobolka Hiiraan in looga yeeray magaalada Muqdisho halkaasi uu su'aalo laga weydiinayo qaraxyadii isxigay ee halkaasi ka dhacay. Wararka kasoo korno warkeena xiga ayaan idinku soo gudbintaynaa. Ugu dambeyntiina wadahadalladii u socday TPLF iyo waliba dowladda federaalka Ethiopia ayaa iyadana muuqato in laga gaariyo miradhal iyadoo xoogga TPLF ay marar badan codsadeen in wadahadalladani qayb ka noqdaan waddanka Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta ayaa loo magacaabay ergada dhexdhexaadinaysa wadahadallada u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo waliba xoogga TPLF. Wadahadalladan ayaana haatan waxaa si toosa u leed garanaya gudoomiyaha midowga Afrika oo xoogga TPLF ay marar badan ku tilmaameen shaqsi aad ugu dhow Abiy Ahmed. Si kastaba wadahadalladani waxay ka dhacayaan waddanka Koonfur Afrika, halkaasi ayaana la rabaa in lagu wada hadal siiyo kooxda TPLF iyo waliba dowladda Ethiopia, waxaana la sheegayaa in furimihii inta badan deegaanka Axmaarada ay kaga sugnaayeen ciidamada TPLF inay iskaga baxeen, haatana ay u haleeleen deegaankooda. Dhanka kalena ciidamada dowladda Ethiopia waxay qaadayaan weeraro ka dhan ururkaasi, waxayna dagaalada inta badan haatan ka socdaan deegaanka Humeira wa Qumeira iyo waliba deegaanka loo yaqaano ama xadka dalka Eritrea iyo waliba deegaanka Tigray. Gudahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyay waxyaabaha kasoo kordha wadahadallada u socda xoogga TPLF iyo dalka Ethiopia iyo waliba dagaalkan haatan la sheegay inuu ka socdo gobolka Gedo. Warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaanu ku hawlanahay inaan idin soo gudbino xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli uu sugo haatan gaaray magaalada Cadale. Gudahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyay. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxaa inaga tagaa sidaas iyo ammaan Allah.